Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka dalka Jamhuuriyada Djabouti ku hambalyeeyay sanad guurada 24-aad ee ka soo wareegtay markii ay xurriyadooda ka qaateen Faransiiska sanadkii 1977-kii. Waxa uuna Madaxweynaha Soomaaliland u rajeeyay horumar iyo barwaaqo. Isagoo hambalyadaasi u diraya waxa uu yidhi: waxaan jecelahay inaan soo horumariyo halkan ka sii diro hambalyada gobolnimada Djabouti. Inagoo doon jaara oo aad isugu wacayaa labadeedii maalmood ee xuduudda Soomaaliland iyagana hambalyo u diraya 72 koobasho gudaha xuduudooda in ilaahay sanadkaasi tabasho iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Djabouti iyo Soomaaliland ayaa xiriir qoto dheer oo walaaltinimo iyo darisnimo ka dhexeeyaan. Wa Badri Axmed Maxamed, Badri Saqare, warbaahinta Caalamiga ee Badacas, magaalada Hargeysa.